السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاميلي سود وهذا ولاشن فاتوش تناك الدعوني سينو فاتوش فاميلي ما شاء الله سود وهذا ودنيوس كان يران قرع إنك قسين تري مالك استهامين كستا إيقو براتين ما الدي دي تو تايمس أصوكلا لابد شهر سي أين قلو سعود سيو وحيا بح صعدة ما أنت وحنك هالينا آي رستا ما دام أنت أي تهي من دي وأي بلابتاي تكسر تانك اللي بيحزناي waxaan rabaa inaan sheego oo ku saabsan IRS-ta sidoo kale yes mowduuci ku saabsanaa community-geena ama Soomaalida Minneapolis degan oo another wajji kale yaashay wajigaas muxuu yahay bal soo dhawaada insha Allah subscribe no sar hadaan ugu cusub tahay hadii aad horan u joogtay oo subscribe ahayna subscribe no sar gabalarka fro barnaamijyada dadka kale la share gare وانا كم هستنتا سناكشات دوما هستا تيك توك نوا استعمالا واد وبسو درسين كرتين ان شاء الله استغن حكا سين فيو سوخريا السلام عليكم كسو دواد فاتوش فاملي ما شاء الله وحا ما دهي اد قرح بدن وحاد كهلي كرتا ان ستور كان اونلاين ك تليفون كان نغ سوا اما سناب شات كي غلا هادل سيدو كلي وحا ما ده غوياشي سريرها iyo miska qadada in alaabti la saaray shib nawaan samayna ان شاء الله een sida ogsoontihiin maantay official waxa bilowday IRS-ta waxay bilowday inay accept gareeyso ama ay aqbasho tax return-ka hadda buuxisno carabti u buuxi inay aqbasho maanta ay official la furay een waa buuxsan kartaa waa hadii aad warqadihii badanaa warqadihii dhan aad wada heshay oo haysatid qasama ahna ina maanta kaliya buuxsatid maantay uu bilowday furmay ilaa ay wuxuu soconaya maanta ugu dambeysa buuxsan kartaa waa bisha 4/18-deeda ee badanaa taxi return-ku wuxuu yahay bisha 4/15-keeda laakiin holiday oo imaaday oo ku saabsan maxaa dhii jiray DZ-ga meesha madaxtooyada ayaa saas ka dhigay bedelay yacni u bush gareeyay ama geeyay 18-ka inaa taa ilaa intaas ayaa waqti haysata inaad taxi xareysatid lacag hadii lagu yeesho iska bixisid and all of that you know taxi qof mu xaristo lacag lagu yeesho ila april 15 ay 18 ayu haysta inuu lacagta iska bixiyo so waxa jirta warqadaha ee la isku soo dirayo en waxay noqon doonaan laba xabo warqada en ku saabsan ilmaha jaar taxi creditka ay waxaan ku soo xasuustay en in warqad laba warqad la isku soo dirayo qof bay soo weydiiyo xiray fatuushay aniga oo shaqeynayna warqad baa la isoo dir hooya ah een odagina warqad baa la soo diray meenin laba taxi return aan kar xareysanayna maya waa labada qofka marriage-ka way IRS-ta I don't know nooc u shaqeysa anuu ma ka warqabo nooc ay u shaqeyso laakiin dad baa laba warqad loo soo diray meenin child tax credit hadii aqaata 4000 hooyada loo soo diray iyo 4000 ee warqadii kala dhuuyo loogu soo qoray so waa isku mid you know waa isku hal xabba leh dad baa u fahmay hadii kaliga gooni la igu soo diray meenin taxi return gooni waa u xareysan kara okay een qasab ma aha ina taxi return-kaaga sida sharciyan aad awal u xareysan jirtay ayaa hadda u xareysanaysa oo waxa sameeyneysa sidaad baa u xareysanaysa warqadaha waxa lagu soo diray un inaad booski ama nambarkii lagu dhahay geli meesha aad gelisid oo ah meeqa lacagta qaata nambar hebel geli kale wiilada taxiga xareeya iyo dadka taxiga xareeya ayaa garanaya meelaha la gelgeliyo laakiin waxa jirta application la buuxinayo nambar meel la geliyo jirta oo lacagta qaadato la gelinayo marka laba warqad hadaa heshid ha ka walwalin because markasta waxaan jeclahay waxyaabihi aad ku confuseysiin ama aad ku wareereysiin inaan madaxa marka hore inay sii sheegabo you know heer saab inay sii siiyo oo inay sii inkaga sii digo marka insha Allah hadaa laba warqad heshaa ka walwalin warqad kasto aad heshid meel dhigo isticmaal hadii laba warqad gabadhi lahayd kab soo qaad gabadhi ma shaqeyso een maxaa la dhigi jiray oo odag bisaa shaqay laakiin laba warqad magacaydu ku kala qoran yihiin baa la helay waa same waa sidii aad taxi return ku xareysan jirtaa u xareysatay sidoo kale dad waxa jira kala xaray kama kala xareysana camal oo kale child tax credit-kii ayaa qof stop garay qofka kale u socday hadii lacagta warqadaha la inay soo diray oo ku confused-in dhimana taxi-gii nimanka isku xareysanayseen un baa total-ka gelinay yaani lacagti dhan aad qaadatay inta ahayd bad gelinaysa hadii la ahayd markaas baa lixdaad bilood ku hartay la inay soo diraya markasta insha Allah igu ogaada markii tip waa inta ay socoto IRS-ta news cusub baa kasoo baxaya waxaa laga yaabaa in taxi break la isasiiyo in wax la isku cafiyo waxyaabo soo indhaha ku hay channel-ka indhaha ku hay oo la soco sidoo kale waxaa jira
sheeko cusub oo ku saabsanayd maxaa dhig jiray in wixii ka dhacay Minneapolis oo Soomaalida xageena ku saabsanayd oo ahayd in barnaamijkii cuntada aad ogeydeen wajiyo kale ayuu yeeshay wajiyadaasoo ah in ay dhacday in markii hadda meeshaan mujadido laba xisbiya haysata moogtahay markii la ogaaday sheekadii in ay cuntadii saa ka dhacday in ay ka codsadeen especially xisbiga Republicanka inay dhaheen waxaan u baahanahay in programmada dhan ee audit lagu sameeyo programmada dhan oo waxaa laga wadaa BB loankii dad badan yacni all programs yacni ma kala harayaan BB loanka saa ugu badan in la fiiriyo oo la ogaado because waxay taageen kuwa hadda sidaa wax yeelay waxaa laga yaabaa programmada kalena inay sidaasoo kale yeelaan marka waxay ka codsadeen governorkii xafiiskiisa in uu waxaan dhan uu fiiriyo oo uu soo baaro soo marka waa arki kartiin kolley haddii baaraan dee wax ka waayaan waxa waa ka waayeenba laakiin waxay dareemaysaa dee qofkii kan sidaan u galay waxa weeye kanna uu sameynayaa ka celinaya waxyaabaha ugu badan ay ku eedeey yacni ay ku doodeen dimuqraadiyan waxaa ka mid ah because of coronaviruska ma dhici karinin in programmada la supervise gareeyo oo because waxay guryaha la joogaa layar la iskuguma tegi karinin meelaha qaarkood lama tegi karinin sidaas ayay ugu fududaatay the bad actors ay dhaheen dadka yacni dadka dhalinyaro xumey dadka kale oo xunxun inay sidaan dhibaatadan saameynta way yeelanaysa as a community ahaan as a immigrant ahaan waxay yeelanaysaa dhibaato aad u badan bay shaqsiyadaas kaliya ay u geysanayaan because dad badan baa waddankan jooga shaqeeya waxyaabo kala duwan oo badan qabta ganacsada laakiin yacni magaciyuna marka I don't know waqtiga bilaaban doonto kulli ofiskiisa ayaa ka jawaabaya laakiin ayagu kaasi codsadeen shalay codsadeen in baaritaan dhammaystiran uu sameeyo xafiiskiisa oo la wada baaro si loo ogaado in lacagta ay aaday meeshii aan loogu talagalin marka insha allah waa arki doonaa waa inla soo socodsiin doonaa meeshii hawle marto waa aad yacni sheeko waxa waa aad u yaab badan waaye oo qof kasta dhib u geysatay kolley ilaa hadda wax hadlay male ilaa hadda dad la xiray malahan wax oo hadlay male qofkana waxa waaye dee dembi meesha america dembiile maahan ilaa inta maxkamad la saaro facekiisa laga soo waxeeyey yacni maxkamadii ay shaaciso oo yacni la xukumo markaasuu qofku dembiile noqonaya ilaa hadda wax maantiri alaabta la aroorsado wixii dhan kadib wax la hadlay malahan marka tan kalaan la yaabada in la sheer garaynayay oo ku saabsan codsigan cusub iyo in wax kasta dee sharci kasta meeshuu rabaha joog sharci kasta waddankan wuu adkaadaa markii wax isbedelaan ama wax dhiba la qabto marka anaa inla soo socodsiinaya dee insha allah wixii taxi ku saabsan wixii newsa wixii community ku saabsan wixii wacyigelina adiguna dee subscribe to share the like tanugu didaan insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu